kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamijka xog iyo xaqiiqo barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa warbixin ku saabsan khilaafka iyo dagaalka waqooyiga etoobiya iyo macluusha daran ee laga soo sheegayo gobolka waqooyiga etoobiya ee jigreega warbixintan waxaa qoray alex dawool oo ka faallooda arrimaha afrika abaar ayaa hadda ka jirta gobolka tigreega sarkaalka ugu sarreeya adduunka ee arrimaha samafalka iskuduwaha gargaarka degdegaha ee qaramada midoobay mark lowcock yaa yidhi weedhahan xaqiiqdahe ku saabsan xaaladda gobolka waqooyiga etoobiya maalintii khamiistii hadalkiisa oo uu ka yidhi falanqayn ku saabsanee shirka g seven wuxuu ku soo qaatay qiimaynta awoodda leh ee dhibaatada ay soo saartay waaxda qaabilsan hubinta iyo weliba sugnaanta cuntada ee ay taageertay qaramada midoobay ee magaceeda loo soo gaabiya i b c warbixintan waxaa lagu qiyaasay in 353,000 oo qof oo tigreey aha ay ku jiraan wejiga shanaad ee musiibo halka 1.769 milyan oo dheeriha ay ku jiraan wejiga afraad ee xaalad deg deg aha taasi waa qaab farsamo oo loo dhaho macaluul i b c ma isticmaalin ereygaasi maxaa yeelay siyaasiyan waa erey xasaasi aha dowladda etoobiya ayaana diidi doonta tirooyinkan waxaa ka dambeeya musiibo bani aadamnimo oo aad u daran waxaana jira tiro badan oo dhimashaha oo ay saamaysay macluushaasi lama huraanka ku ahayd tigreegu waxay sheegaan tuulooyinka fogfog in subxaha qaar dad meydkooda laga helo iyagoo dhintay habeenkii haweenka ay afduubeen askarta ee loo haysto addoommo loo galmoodo oo lagu daryeelay isbitaalada ama guryaha aaminka ah ayaa waxaa silciya carruurta ay kala fogaadeen kuwaas oo dhiman lahaa haddaan waalidkood daryeelin kii oo awalba aan nafsaasi ha ku jirin macluushu waa hab arxandarro aha oo loo dhinto maadaama jirka nafaqadarradu haleeshay uu quuto xubnihiisa si loo helo tamar ku filan oo lagu ilaaliyo noolaanshinimadiisa kuwa ugu hor dhintaa waa carruurta yaryar sida caadigaha 3 meelood 2 meel kuwa u dhinta macluushna waa iyaga iyadoo ay ku salaysan tahay tirada laga faafiyey tigreega waa wax macquul aha in laga cabsado dhimashada 300,000 ee carruurtaha sida laga soo xigtay atlas humanitarian oo ay daabaceen cilmi baarayaal ka socda jaamacadda biljim ee dalka biljimka dadka 60 milyan ah reer tigreega ah 3 meelood 1 meel ayaa ku nool meelaha ay maamusho dowladda etoobiya 3 meelood 1 meelna waxay ku jiraan aagag ay degan yihiin ciidamada eritreya oo ah xulufada milatariga etoobiya laakiin aan wax wada shaqaynaa la lahayn hay-adaha samafalka 1.5 milyan iyo dheeraad ayaa ku nool dhulka miyigaha ee ay ka taliyaan fallaagada tigreega halkaasi oo shaqaalaha gargaarka aysan tagi karin isla markaana isgaarsiinta aanay ka shaqayn dowladdu waxay sheegaysaa inay jiraan oo keliya hadhaaga iska caabinta fallaagada tigreega waxayna ballan qaaday in dhowaan ay si buuxda gacanta ugu qaban doonto qaramada midoobay waxay saadaalisay in xaaladda ay kasii dari doonto su-aashuse waxay tahay intee in la eg iyo dhaqso aha warbixinta i b c waxaa ku jira xaqiiqda aha warbixintan ma aysan aqbalin dowladda etoobiya taasi waa digniin maamulka etoobiya waxay u badan tahay inay ku murmaan digniinta macluusha iyagoo u raadinaya marmarsiinyo kale maamulaha u s aid samantha power ayaa qayladhaan waxa ay ugu yeedhay iskudayga hubaanti la'aanta ee ay waddo dowladda etoobiya shaqaalaha bani aadamnimada ayaa ka walwalsan xaaladda xilligan oo roobabkii xagaagu ay ka da'ayaan tigreega waxay ahayd dadka beeralaydaha inay ku mashquulsanaadaan habkii waxbeerashada laakiin xaalku sidaa ma ahan dagaalku wuxuu carqaladeeyey adeegyadii aasaasiga ahaa wuxuu xidhay bangiyadii wuxuuna joojiyey nidaamkii ugu weynaa ee waxqabadka dowladda ee degdega ahaa oo lagu magacaabi jiray barnaamijka wax soo saar ee badbaadada qaybihii ugu wax soo saarka badnaa ee tigreega waxaa ku sugan xoog ka socda gobolka axmaarada ee deriska la aha gobolka tigreega iyagoo u diiday tigreega beerahoodii sidoo kale waxa ay xidheen fursadihii shaqo ee ugu waaweynaa ciidamada eritreya ee ku soo biiray dagaalka ayaa lagu eedeeyey dhac baahsan oo ay weheliyaan ciidamada etoobiya iyagoo gubaya dalagyada baabi'inayana xarumo caafimaadkana hor istaagay beeralayda in ay fashaan dhulkooda
qaramada midoobay waxay qiyaaseen in 22,000 oo ka badbaaday kufsi ay u baahan doonaan gargaar iyo taageero. Cabsida rabshadaha galmada waxay ka dhigan tahay in haweenka iyo gabdhaha ay dhuumashada ku sii jiraan oo aysan awoodin inay cunto raadsadaan. Hay'adaha bani'aadamnimada waxay ka gaabiyeen wax ka qabashadooda, waxaana hor istaagay nabadgelyo darrada iyo caqabado badan oo xagga maamulka ah oo ay hor dhigeen mas-uuliyiinta Itoobiya si loogu shaqeeyo xaaladda sidan oo kale ah. Shaqaalaha gargaarka waxay u baahan yihiin qalab isgaarsiineed. Qaramada midoobay waxay si rasmi ah u sheegaysaa in qaybinta gargaarka ay gaareen 2.8 milyan oo qof. Si gaar ah shaqaalaha bani'aadamnimadu waxay ku sifeeyeen wax aan sidaasi u badnayn. Qaar badan oo kuwa ka mid ah waxay heleen hal raashin oo loo qaybiyey, laga yaabee 30 kilogram oo bur ah oo ku filan in qoys lagu quudiyo 10 maalmood. Kuwa nasiib kale waxay heleen 2 meelood. Waxaana jira warar isdaba joog ah oo sheegaya in gargaarka lagu soo raro gawaarida xamuulka ay dhacaan ciidamadu. Qaar ka mid ah dadka tuulooyinka ayaa soo sheegaya in ciidamada Eritrea ay yimaadaan isla marka la qaybiyo gargaarka ayna qaataan raashinka. Qiyaasta madaxa bannaan ayaa ahaa in keliya 13% oo ka mid ah 5.2 milyan oo qof oo u baahan gargaar ay helayaan.